heesta khadiija ereeda waxaa iska leh cabdikariin cali afrax oo aad iyo aad halkan ugu salaamayo. Laxanka shaam ceeryaan baa leh, muusigana waxaa tumay xamaada alcasal. Heestana waxaa loo qaadaa, waa dumaasha loo qaadaa si wanaagsan. Marka waxaa lagu xusay ayada loo hadiyaday khadiija loo hadiyaday si wanaagsan. Codkana waa maskiinkii deeqsi idinkaga baxo daafurka barnaamijka. qalbigayga ku hayoon qarsan waayey baa jira qasnadaha intaan furo kolbaqaebaan sheege qaabkaaga dhaqankiyo qushucdiyo egmada qalbi igu qabooba qabooba umarqay mahoodiyo aligoodi baake qaabkaaga dhaqankiyo qushucdiyo egmada qalbi igu qabooba qabooba umarqay mahoodiyo aligoogi baake aad maqala jaluulay aluulay adduunyada intaan jiro qaladku maquure maquure qalbigaaga taagali annaqala jaluule aluule adduunyada intaan jiro qaladku maquure maquure qalbigaaga taagali qadiijay sidaan qabo qurux baadu sidata qurashkii haweenkee loo qiray wanaagee ubaxqaayalaatay qadiijay sidaan qabo qurux baad u sidataa qurustii haweenkee loo qiray wanaagee ubaxqaayalaatay qamar hooyada iyo qali aaba nafta ku qasirayo qasirayo
خير كا كتافشي قدر كاي هكولا جيرو قمر رويا دائيو قالي آبا نفتفكو قصيريو قصيريو خير كا كتافشي قدريكي هكولا جيرو عدنا قالة جلولاي ألولاي الدنيا دا إتان جيرو قالتكو مغوري مغوري قلبي قاقتا جاي عدنا قالة جلولاي ألولاي الدنيا دا إتان جيرو قالتكو مغوري مقوري قلبي قالت جاي واتها قلبي قالت جاي لخلت كوم مقوري أديات خديجة على الله دردارمي ما شاء الله دردارمي أبوان ك ويل كلو أبوان ويل كنا دل حمينة دم كوردو قبو معناها ساسوية أديات واتها محمد أحمد حسين محمد دخسي أيام مرتدي برامج كأحسيد عن هرايدين كوكشن محمد